السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل واحد <سلام> سنة هل كان يودني توني فوكس على هذا برامج كان وانكوا يجدونه ورا شركة ار جوالات إيا أي مدح هل كاس سوق تكتي أو خد بذاك الأدوان كسوجي يا برامج كان وحان كوا يجدونه saamaynta shirkaasi ee uu ku yeeshay wadamada igad ku jira iyo waxyaabihii laga hadlay qodobada laisla soo qaaday sida weyn loo faaqiday waxaa ka mid ahaa dagaalkii waqooyiga wadanka ethoobiya muddada labada sanaa ka socday iyo qaabka uu ra-isul wasaare abi axmed usoafjar waxaa kaleeto oo laga hadlay dagaalka hadda wadanka suudan ka socda oo midowda afrika ay codsadeen in laga siiyo garab iyo kaalin sidii ay ugu guulaysan lahaayeen dagaalkaasi isaga qodobada <chat> kaleto ee laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa kulan doceedyo kala duwan oo madaxdu ay halkaasi ku soo bandhigeen dhinacyada kala duwanna isku waraystaan iyo eritaria oo sannado badan kadib ku soo laabatay midooda afrika qaybna ka noqotay kulankii midooga afrika qodobadaas iyo kuwo kaleto ayaan eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiinna la wadaaga waadna ku maadsantihiin aaraada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan iyo sidaad uga qayb qaataan barnaamijyada kala duwan ee halkan aan idinku soo gudbino marwalba aan ku bilownay shirkii afar iyo tobnaad ee urugoboleedka igad oo ay wadamo dhowri ku midaysan yihiin ama ay, kubahoobeen ayaa ka socda magaalada jabuuti ee xarunta wadanka jabuuti waxayna dhinacyadani ka wada hadlayaan arimo dhowra oo ay uga wada hadlayaan xaalada guud ee ururgoboleedka igad iyo sidoo kaleeto in ay wax iska weydiiyaan waxyaabaha ku soo kordhay qodobada diiradda la saari doono ee ugu muhiimsan waxaa ka mid a ladagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeerho sidoo kaleeto waxaa wax la iska weydiin doonaa sidii iskaashi dhab ah ay u yeelan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee eh, ku midaysan urur goboleedkan oo la isooga kaashan lahaa dhinacyo kala duwan oo dan ay ugu jirto wadamada waxaa kaletooo laysla soo qaaday sidii loo sii dhiirigelin lahaa nabadda laga gaaray qaar ulaado, wadamada, hay, galka, su, e, wadanka, ithobia, ka mida colaado sanadihii lasoo dhaafay ka jiray wadamada e, urur goboleedka igad oouu ka mid yahay dagaalka wadanka ethoobiya waqooyigiisa ka socday mudooyinkii ugu dambeeyey xogeyaha guud ee ururkan igad oo ah nin kasoo jeeda wadanka ethoobia ayaa waxa uu si weyn u ammaanay ra-isul wasaare abiy axmed oo u ku ammaanay arrimaha ku saabsan sida ah uu u soo gebagebeeyey dagaalkii waqooyiga waddanka ethoobiya labada sano ka socday muddada kooban ee uu ku qaatay soo gebagebaynta dagaalkaasi iyo sida ay uga go'an tahay ra-isul wasaare abi axmed inuu gebi ahaanba soo afmeero arrimahaasi iyo caqabadihii kala duwanaa ee ka dhashay intaba waxa uu sheegay ka urugoboleed igad ahaan inay arrintaasiyada uga mahadcelinayaan sidoo kaleto madaxdii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhaweeyey oo ka mid ahaa ma xogayaha ama gudoomiyaha urugoboleedka midowda africa muuse faki mahamed oo isaguna dhankiisa ka hadlay arrimahaasi la xiriiray nabadii ethoobiya laga gaaray doorka ay ku lahaayeen siday igad ugala shaqeysay iyo sida loo baahan yahay in loosii wada shaqeeyo muuse faki maxamed ayaa waxa uu dhinaca kaleeta cabasho ka muujiyay dagaalka kasocda wadanka suudan oo uu sheegay in lobaahan yahay in garab iyo gaashaan la isugu noqdo sidii loo joojin lahaa colaadaasi oo uu ku tilmaamay hadii ay sii socoto ina mid sokeeyo isu badeli karto xaalada wadanka suudan iyo guud ahaan wadamada qaaraduna ay halis ku jiraan waxa uu sheegay in ay u mahadcelinayaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay dadaaladii horeeta ee xabad joojinada ee mudooyinka kkooban ahan yha iyada oo dhinacyadu iskaashanayaan in laga gaaro guul horumar iyo weliba iskaashi buuxa oo rasmi ah oo dagaalkaasi lagu soo afmeerayo ama lagu soo gabagabaynayo si gaara uur goboleedka igad oo suudan ay ka tirsan tahay iyo sidoo kaleeto dowladda maraykanka iyuu ka codsaday inay arintan sida ugu dhaksiyaah badan wax uga qabtaan isagoo sidaasi lamid a hay-adaha jamciyadda qurmaha ka dhaxaysana ugu yeeray sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen dhacdooyinka kala duwan ee ka dhashay arrintaasi haddii ay gargaarka bini aadamtinimada ahayd ila xisaabtanka dhinacyada kulugtale dagaalkaasi iyo sidii hadda si toosa uga qayb qaadan lahaayeen gebagebaynta dagaalkaasi muuse faki mohamed ayaa waxa uu sheegay in ururgoboleedka midooda afrika ay horay usoo qabteen shaqooyin kala duwan oo badan ayna guulo kala duwan kasoo gaareen uguna dambaysay dagaalkii waqooyiga wadanka ethoobiya labada sano ka socday sidaay usoo afmeereen iyo waxyaabo qodobo dhowr ah oo kaleeto oo uu ku amaanay midowga africa laakiin waxa uu sheegay in tan loo baahan yahay in iskaashi buuxa laga sameeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee eretria ayaa ka qaybgalay markii ugu horreysay muddo sannadaa shirka urur gobolleedka midowda africa ee aato waa urur goboleedka igad ee afar iyo tobnaad waxa ayna dhinacyadu e iska weydiiyeen wax sidaa eritria ay qayb uga noqon karto urur gobolleedkan iyo sidii loo sii anbaqaadi lahaa arrimaha la xidhiira dka mid ahaanshaha midowga africa waa urur gobolleedka igad halmaan hadal kuma jiro Yani, qodobada kale tae laysla soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha la xihiira waddanka jabuuti iyo eriterea arrinta ka dhexaysa oo iyadana sidii loo soo gebagebayn lahaa loona soo afjari lahaa khilaafaad in muddo a jiray oo dhinacyadaasi kadhex jiray intaa waxaa dheerayd in madaxda dhinacyadani ay dhammaantood yeesheen kulandoceedyo tusaale ahaan raisal wasaare abi axmed waxa uu la kulmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha wadanka kenya william samey rutu oo ay si weyn uga wada hadleen waxyaabaha labadaasi wadan ama wadamadaasi ay iska kaashan doonaan oo mid walba dhinacyada kaleeto wadankiiso wadanka kaleeto ka caawin karo tusaale ahaan william rutu iyo abiy axmed iskaashi ay hadda leeyihiin oo dhowr qodob ku salaysan ayaa jira dowladda ethoobiya iyo dowladda kenya waxa ayna dhinacyadu sheegeen inay isla afgeerteen sidaa so ay baahisay warbaahinta dowladda ee waddanka ethoobiya inay sii wadaan xiriirkaasi iyo iskaashigaasi saaxiibtinimo ee labada dhinac ka dhexeeya oo ay ku tilmaameen mid wanaagsan wax badanna laga faa'iidey heshiisyo horlow dhinaca ganacsiga la xihiira arinta fiisaha baasaboorka ayaa ka mid ahayd qodobadii horeeto ee ay sheegeen inay najaxeen waxa ayna dhinacyadu isku raaceen in halkaas iyadaa laga sii wado madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa sidaasi la mid ah waxay ka wada hadleen xaaladda labadaasi dal iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee iskaashiga labadaasi dhinac iyaga oo isla soo qaaday in ay sii joogtaeyaan xiriirka joogtada ah ee labadaasi waddan ay leeyihiin iyo iskaashiga sannadihii lasoo dhaafay ka dhexeeyey oo ay ku tilmaameen mid wanaagsanaa oo qoto dheer sidoo kaleetana ay sheegeen in loo baahan yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa ama horey loogu sii wadi lahaa iskaashigaasi isaga ahaa ee labada wadan ka dhexay jabuuti iyo kenya ayaa halkaasi iyaguna heshiis ku gaaray kaasi oo ah in fiizaha labadaasi dal laisooga dhigo on ariival ama garoonka mid lagu qaadanayo laga dhigo waxa ayna sheegeen inay taasi wax badan u horseedi doonto iskaashi ganacsi iyo isdhexgal bulsho oo labada wadanana ay dhinacyadu wixii hadda ka dambeeya isweydaarsan doonaan sida hadalka loo dhigay

oo sidii loo joojin lahaa ay dhinacyadu iskaashi in laga sameeyo in loo baahan yahay ay isla sheegeen horuwadid iyo weliba isdhexgalla in laga sameeyo ay muhim tahay oo ay ku tilmaameen mid muhim ah soo gebagebayntiisu haddii kaleetana xaaladdu ay sii adkaan karto